يوسف كيس عبد الله oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo maanta ka qayb galay madal qalinjabineed waxa uu goorin ka hadlay hadalkii dhawaan ka soo yeeray wasiirada warfaafinta iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliland ee ay ku sheegeen inay hayaan liiska 3 wariye oo ka mushahar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana uu ku tilmaamay caburin ay xukuumaddu kula kacayso warbaahinta madax bannaan xukuumadeennani xukuumadihii dalka soo kala duwan midba meel buu soo gaarsiiyay qaranka xukuumadeennani ma kalabada sano jirtaa sanadkan 2019 dadka la xirxiray 88 qof bay ahaayeen oo saxaafad iyo siyaasiyiin iyo shacabba bay isugu jiraan waxay isku darsatay daandaansi badan iyo dulqaadlaan bay isku darsatay daraad waxaan arkayay maxamed kaahin iyo wasiirka warfaafinta isku raacay in 3 wariye ay lacag Soomaaliya ka qaataan waxaan u arkaa uun inay daandaansi inay tahay caburin dhanka kale Yuusuf Geyse Cabdullaahi waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay khilaaf dhanka cashuuraha oo uu sheegay inuu soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa imika waxaan ku soo maray niman ganacsato fara badan bay igaga hor yimid meel halkaas iyagoo buuqsan waa armaxayda ku dhacay waxay yidhaahdeen waxaan ugu dhacay liisankii ay wasaaraddu naga qaadi jirtay dawladda hoose ayaa wasaaradda ganacsigu tiri liisal cusub baan idinka qaadanaa oo tii dawladda hoose xaq ma u male annaga idinka qaadanaa dawladda hoosena waxay tiri annaga xaq ulo annaga qaadanayna waa albaab fur baa la yidhaahdaa ilaa dowladihii hore oo dhan naga qaadan jirnay annaga qaadanayna waxaan leeyahay xukuumadda shacabiga isku dul qabsanina institutioniskiina isku dul qabsanina shacabiga cashuurta ummaddana cashuur dambe ma qaadi karayso waxaan leeyahay 3 sanood baynu maraynaa biyaheennu waa lacag caafimaadkeennu waa lacag waxbarashadeennu waa lacag wax waliba waa lacag dastuurkeenu wuxuu sheegayaa wuxuu leeyahay waa waajib dastuur iyo qofku inuu cashuurta bixiyo waa sax haddana muxuu sheegayaa waa waajib dastuur iyo xaq muwaadinku leeyahay inuu helo biyo iyo caafimaad welibana biyo nadiifa Cabdi Jabaar Maxamed Xuseen Telefishanka Aerial Hargeysa.